assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaan bulshada soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan ramadan mubaarak waayahay waxaan in shaa allahu tacaala ka hadli doonaa barnaamij aad muhiim u ah oo dadka soomaaliyeed xoga badan aysan ka haysan aanma isleenahay aad ayay muhiim u tahay inay wax badan ka ogaadaan sida ad la socoteenba kow iyo tobankii bishan maars dowladda maraykanku waxay soo saartay

إن عدة حيرات دا مرايكن كو ساري هرمود تلقب شخصيات كا حيرات دا لسارنا إيهين مدح هرمود تلقب تاسور تهور دا عوقات شخصيات كا هالكا نكو قرن أه. وحا قور ريا فيصل يوسف ديني ومدح البروج أو كاترسن هرمود وحاكا لو هالكا نكو نيلغرادو محمد جمعاله علي محمد علي جمعاله واسدو مريال وحويه احمد علي جمعاله وللكي ويان وعاكه له هلكن قران حسن عبد الرحمن محمد محمد عتان الرابل عبد كريم فرح محمد فرحان حسين حيدر عبد القادر عمر عبد الله cumar sheekh cali hilowli waxaa weeye dadkan aad u jeeddaan dhammaantood waxaa weeye madaxdii hormuud waxaa ku jira rag la dhashay axmednuur cali jimcaale waxaa laga yaabaa inaad meesha ka raadinayso odagii oo aad leedahay war haddii hormuud laga hadlayo waxaa lasoo qori lahaa axmednur cali jimcale axmednur cali jimcaale waa bayshon waxaa weeye wuu xanuunsaday oo waxa weeye fikirkaa ka batay maadaama uu howl adagoo ganacsi ku jiray dhibaatooyinkuna iska badnaayeen odaga marka waatii strok cudurkan la yidhahdo ilahay ummaddaha ka haya u ku dhacay dhakhtarka markii la geyna wuxuu yidhi ninkan muxuu ka shaqeeyaaho waxa lyidhi waa bisinesman weyn oo m billiyuneer ah marka wuxuu yidhi inuu noolaadaha duu rabo waa inuu shaqada bisinesska faraha kala baxa dad kala u wakiishaa marka maxamed cali jimcaale iyo

waxaa weeye qaybta arrimaha dibadda ee hormuud waana shirkadda ka diiwaan gashan dibadda oo dhaqaalaha ugu badan ee hormuud la dhigo hormuud waa loo kal laakiin hormuud slaam bank maxaa leaa taaj iyo waxoo dhan waxay hoos tagaan haleel oo ka diiwaan gashan muxuu ahayt ee adduunka saldhiggoeduna uu dubay ahaa tusaale ahaan haddaad tagta maanta magaalada muqdisho ama soomaaliya meel ka mid a oonfurta soomaaliya iska dhe lacagta aad wadato ee dolarka ah markaan baxayn lacagan qaadanaaocket mny ankun oo dolar haaad hor u qaadato ood soomaaliya tagto waxa weeye waxaad ku qasban taha tobankaaga kun oo dollar in aad geyso hormuud talecom si ay e v c ahaan kuugu siiso sababto a waxaan dalka jirin acag shilin somaaoo acagada aad ku sarifa artid hormuud marka lacagtaas markaad adugu u geyso shhawwayku siinaysasma

تصالك أنا كسيو تاج أياد ااا ايه خبطة أنا محاوية أكون كفرت سيادو نقطة غف حوالي لا مجال الدقن تاعي أو محاوية توي بقول غف سواري الدقن تاع تصال أهان وحد استلمش عن كاستمر في عائلة هاي حوالي الله نقطة تاج عن دري أهتي وعاد خصب ااا ايه وحكو خصب أنا العقد كاد قادي بركة غاب حوالو شقي يعني حوال العك دباجي هالدقن هيسا تصالان كنت كونه ضرر هيسطة كنت كار كونه ضرر قادي سا dubay baad geenaysaa haleelaad dhigaysaa oo ay leedahay hormuud hormuudba iyadaa ka weynba oo hormuuddaa hoos tagta haleelaad dhigaysaa hormuud iyo taaj iyo salaamba iyaday hoos tagaan haleelaad dhigaysaa deedna taajay lahadlaysa waay leedahay ninkaas aoonu fur limikiisu yaay oton kun oo oa ontona kun oo dolaraad limit ahaa lagu siinaya aoonbaa lagu furayaa halkanaad lacagay ka diraysaa marka dhgdhdhd limitkaagu markuu dhammaado

waa target horto waa laqaqabanayaa dhammaan wixii lacag ay lahayd hormuud cash ahaa ee dibada u yiilina maanta xayiraad baa saaran marka laga reebo qaybta locaalka ah ee hormuud telecom iyo waaabashirkadaa kaleo dhismaa iyo waxaas ka shaqaeemm qje hormd telecommunct iyo mx aat waxyaabaha kaleoo yaryaroo omidtnkorontadabsaee iyoaas waxaa weye kuwaasu loocal weeyaan halkaas waxa wey weli lama soo gaarin laakiin qaybta lala wareegay oo la qabsaday waa qaybtii dibadda ee dhaqaalihii ugu badnaa ee hurmuud yaallay malaayiin doolar boqolaal milyan oo doolar haddaysan hal bilyan iyo laba bilyan dhammaynba waxa weye marka arinkan horaan uga dignay oo laba bilood ka horan shacabka soomaaliyeed u sheegay waxa socda ceelka guntiisaa kala soo hadlay una idin war shirkadaas waxaa weye waa la daba joogaa go'aanaa soo bixi doona um maraykan baa xiri doona xoolihiina kala baxa laakiin waxaa weeye dadka qaarna way yeeleen qaarna waxaa weeye way, way, way iska dhegatireen maanta horta kuwii iska dhegatiray ayaa shallay ku dambeeya runtii oo oh, waxaa weeye maanta ninkii xawaaladlo ahaa ee dhaqaalihiisii uu yaallay eh, haleel waxa weeye maanta mucsar wey waa ma haysto shilel ma haysto masiib

عجها يا دكتور سبع نساء هندي هذا محان صوص هذا مرة قيم تهرموت الجدها شغل كذا صوت لكن فيديو كله أيام كسر مين يا واحد جرب ولا هذا أيك قال إن دولة الصومالي الدولة المريكة دب أن هوسن لوجهيو هرموت يعني شركة ده وين أيده كسر رئيس علال وحوي المريكة كوحو قط لغي وحو قط لغي inuu fulinayo amarka dowladda soomaaliya sababto waxay dhehen innaga oo fulinaynaydeen oo ka caawinayna dowladda soomaaliya yani mid ka mid a saddexdii qodob ee uu ahaa yani barnaamijeda la dagaka arggixisaa sababtoo xasan xuu yihi waxaan ula dagaalamaynaa caqiida ahaan argagixisada waxaan ula dagaalamaynaa dhaqaalo ahaan waxaan ula dagaalamaynaabuu yidhi muxuu ahaytay militri ahaan marka waxay yidhahdeen saddexdaas qodob qodob ka mid a oo ahay dhaqaalaha inagaoo dowladda ka saacida inaan talaabadan qaadnay waxa weye marka waa laga wada hadlay barnaamij kalean ka suubi doonaa mar dhow o dhow oo dhow oon dheerayna waaee gudaha laysla soo gelayaa dhammaan branjiyada hormuud ay leedahay ee magaalada muqdisho ku yaalla iyagana waxaee hawady ka bixi doonaan waxaan kugu adfaysgaraynayaa horaybaa sidaan kuugu sheegay maadaamaa lacagkaashisan jirin fursad baa jirta barnaamijka kaleaan ku sheegi doonaa mar dhow waxan waa laga baxayaa inti intaas ka horrayso conton dollar lacag ka badan inaadan e v c ga hormuud ku aaminin inaad noolaataad rabtaa inaad khasaartana ma rabtid si aad u noolaato wax conton ku eg waxa weeye maalintiiba ku shubo laakiin waxaa weeye boqolaal doolar iyo kubanaal dololar e v c geeda ha gashanin salaan bankigeeda ha dhiganin waxa weeye xaaladdu gebagebay maraysaa runtii maantana waxaa weeye nimankaasu iyaga ayaa allaahumaa labiygtaaga sababtoo ah lacag aad u tiro badan oo buuro ah ayaa saas halmar looga qaatay dabcan kamana xumin oo hadde waxaa weeye waxaa layidhi rati hoog ninkii radra haanta u weynu kala degaa hurmuud qaraxyada iyo maxuu ahayta taageerada argagixisada waxa weeye in badan ayaa lagala hadlaya oo lalahaa welilaahay ka baqa oo waxa weeye umadda argagixisada ha ku taageerina war dhiigga ummaddaha ka ganacsana laakiin waxa weeye nasiga ilahiyyaa yimiday in sha allahu tacaalىna waxaan rajeynayaa in laga nasan doono barnaamijka inu uduku dheeraado ma rabo intaasaana ku soo gebagabeynayaa hada wa bilaa towfiq wاsalamu alaykum waraxmat ullahi